محاد كلا سعوطا دقنقا قعيداني كسعودا مقالة بو هودلي يو اقيد او اي كوادو جمهورية دا سومالي لان تاسي او اي ربطوين اي قعانتي دا سوكشو ودقمي دا كيليه عيدا مدا قرنك جمهورية دا سومالي لان آني چوغين هسي اها تاي منك وحي دوني سعيني سب وحدا قعانتا وغولكتو وربيحين تيننا يي نكسو كوبينا دقنقا قعيداني اي سومالي لان كوادو دقمي دا بو هودلي يو اقيد إذن كقرن كجمهورية سومالي لان أوفريسي مكولة دوليت كدقمدة بو هودلي أيا كلكن وحا ودون أيا إنو كرو قانصدو وصيب بوحدة مقالة داسي قعانتا وقلقو وحنا أي جمهورية سومالي لان وارك تي وقت كان حاضر كاين أي مهيم وطاهي مقالة دا أمان كيدا إن أي سوغان إذن كقرن كجمهورية سومالي لان وحا جرع إذن بيلاديو سيدا أوكالي يقونا لبسانا أي مقالة داسي أما انتر هذا وقت كان حادر كأكاتر تيو سيدا أوكالي قلان قلقا أي كولا يضاهي مامل قبليتك سوماليا دي بدلاني دولة دلحية سوماليا كواسي واي اسقربسانا يان عيدان كغران كجمهورية دا سومالي لان ديقا مداسي نكسو تيدا وقودا شاي إنك استو آنا كدي عندك مدى تنوح خلخل نبدقلية أهي هسي أها تي مامل لبضان وقعما قعمين أي در تيدا أيان يامان كيدو أصغني حكومه سومالي لان او ميدنمو iyo wada jir ku dhaqaysa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay doonaysaa in ay isku xidho dhamaan wadanka Soomaaliland guuhan taasi oo ay shacabku ku naan loon doonaan nabadgelyada iyo wada jirka ay jamhuuriyadu caanka ku tahay ku soo caana maashay dhaqdhaqaaqa ciidan beeleedyada abaabulan ee isgarabsanayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u dhaarsan inay magaaladaasi gacanta ku soo dhigaan oo ka saaraan maamulada kale ee saameynta ku leh haday tahay Puntland iyo haday tahay Soomaaliyaba waxana waqtigan haadirka ay Soomaaliland isku fidinaysa bariga gobolka Sanaag qayb ka mid ah gobolka Sool iyo sida oo kale degmada Buuhoodle oo dhamaantood ay doonayso inay nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda sugto iyadoo dhanka saami qaybsiga dawladnimadana ay ka muuqdaan beelaha darafyada waqtigan haadirka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka cabanayay deegaankeliye inuu isku koobay Soomaaliland waxana ay hadda leeyihiin laba urur siyaasadeed oo u safan doona doorashada saxaabta badan waxana ay ku soo bixi karaan xisbi qaran iyagoo uga sii gudbi karaya madaxweynaha Soomaaliland oo aanay waxba ka hortaagneyn tani ayaa ah mid rajo gelisay deegaamadaasi una muujinaysa jamhuuriyadda Soomaaliland inaanay ciidina ka xigsan karin oo ay wax ku leeyihiin waana sababta ay jamhuuriyadda Soomaaliland ciidankeeda qaranku isugu fidinayo bariga gobolka Sanaag qayb ka mid ah gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.